waxaan shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland u xaqiijinayaa in xarunta CID-da imika laygala haray xogeyaha arrimaha gudaha ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka maxamuud cali saleebaan ramaax kaasoo aan anagu xisbi ahaan aaminsannahay inay sifo sharci darro ah lagu xuray waana dhiilo hor leh oo Soomaaliland ku soo korodhay waxaanu aad iyo aad u cambaaraynaynaa xadhigga agajuglaynta iyo handidaadda lagu hayo axsaabta qaranka saxaafadda iyo shacbiga jamhuuriyadda Soomaalilandba waxaan aaminsannahay xadhigga xogayuhu inuu xaaraan yahay inuu xarig siyaasadaysan yahay Soomaaliland taariikhda markii koowaad weeye ee hoggaan xisbi la xiro imikana xogayaashii baa loo soo jeestay inaa xiro waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba cambaaraynaynaa xarigga foosha xun waxaan leeyahay shacbiga Soomaaliland uma dul qaadan doono waxaanan ugu baaqaynaa inay ka dhiidhiyaan xarigaasoo noqnoqday haddii kale qof walba halkiisa ugu imanaysa maanta ramaaxo keliya la xiray berri laakiin cid walba waa la xiraya dalkani wuxuu sharci dalkani wuxuu uu ku yahay dal waa sharciga weyn haddii sharciga la ilaalin waayo oo awood laysu adeegsado waxay noqonaysaa siyaasiyiintu inay isdifaacaan oo ay boori gaar yeeshaan oo ay isilaaliyaan oo nin waliba beeshiisu ilaaliso ayay noqonaysaa waxaan ugu baaqaynaa dhammaan shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland inay xadhigga ka dhiidhiyaan gaar ahaan deegaanka uu ka soo jeedo waxaan leeyahay waa in laga dhiidhiyaa waa in la tusaa xadhiggaasi inuu xadhig xaaraan yahay uu xadhig sharci darro yahay waxaan ugu baaqayaa taageerayaasha xisbiga inay xadhigga dareenkooda ka muujiyaan waxaanan leenahay xukuumaddu degdeg xorriyadiisa ugu soo celiso maadaama aan sifo sharciya lagu xidhin waxaan leeyahay degdeg xukuumaddooda waayo annaga waaranna la tusayna ma jiro imika Faysal Xiisay tusayna ma jiro markaan ku war ninkan waxaad ku xidhay tus imuu sheegin inuu sifo sharci u maray xarigiisa galuun buu kuuray isagoo anigana gogoshii soo qaadan biigu marka waxa weeye waxay niyad-jab ku tahay nidaamkii dimuqraadiga ahaa ee aynu qaadanay buu niyad-jab ku tahay nidaamkii aynu dhoodhoobaynay geeska Afrika aynu ka hayn iftiinka baxaya ayay dhabarjab ku tahay waxaynu leenahay xarigaasi haddii uu sii socdo wuxuu wiiqayaa iyadoo aynu ognahay adduunyadii bay imikaday inay dhabarkeenu soo jeedisay haddana wuxuu sii wiiqayaa intii yarayd ay nagaga hadhay adduunyada iyo sumcadda qarankaba u dhaawacaya xarigaasi waxaan leeyahay xorriyadiisa degdeg ah loogu soo celiyo marka laga tago eed hore oo loogu yeeray halkan uu ka jawaabay oo ahayd guddoomiyaha golaha wakiilada soo eedeeyey oo uu ka jawaabay mooyaane annagu wax kale oo ninkaa loo haysto waxaan aaminsanahay in lagu haysto maxaad u hadlaysaa maxaad u cambaaraynaysaa xukuumadda maxaad waxa ugu hadlaysaa ayaan aaminsanahay in lagu haysto ninkaa markaan aad leedahay way deegaankiisu kacaa difaacaan maanay loo qaadanayn in qabyaaladii aad sii hurinaysaa miyaanu ninka xisbi ka tirsanayn markaad leedahay deegaankiisu way difaacaan maya anigu dareenkan ka hadlayaa dareenka shacbigan ka hadlayaa dareenka shacbiga jamhuuriyadda Soomaaliland mala hadday waxa sawanaad maqlayne waxaanu horreysiiyey shacbiga jamhuuriyadda Soomaaliland inta jecel nidaamka cadaaladda iyo xorriyatul qowlku dareenkooda ka sameeyaan dareen celin ha ka sameeyaan baan leenahay marka waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda waxaan leenahay xadhiggan iyo cagajuglayntan iyo demdemtan joojiya baan leenahay xukuumadda waxay bilowday xukuumadii hore waxay bilaabi jireen iyadoo ay sanad ka harsan tahay dhicitaankoodu tan iyadoo bilowa laba sano iyadoo aan gaarinba ayay xarigii iyo demdemtii iyo cagajuglayntii bilowday waxaanay ogeyn in shacbigan uu yahay shacbigii dowladdii aad ogeyd ee geeska Afrika awoodda lahayd kala tuuro inuu yahay ayaanay xukuumaddu iyagaabay ahaayeen kuwii imika kuwan dalka haystaa kuwii hadday cadaalad darrada iyagu ay ka dagaalameen imika iyagu ku dhaqmaan cadaalad darradu muuse yidhi duurkan ka gala hadduu maanta isagu sameeyo dee waxa weeye waan ka kicisanaya unbay noqonaysaa siyaad barreen cayb kale waan ka kicisanaya noqonaysaa marka waxaan ugu baaqaynaa ugu dambeyntii oon leen lahay waa dhiilo ku soo kordhay siyaasadda
وادي لكو سو كورداي شروع دالك جمهوريه سومالي لان waxaan ay noqonaysaa in siyaasiyintu ay dib u tashadaan ay noqonaysaa